jaamacadda soomaaliya ayaa magaalada muqdisho waxay ka furtay cisbitaal cusub oo loogu talagalay tababarada dhinaca caafimaadka. Wariyaha Somali Channel Cabdirasaaq Jaamic Cilmi Balaag ayaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho. Jaamacadda Soomaaliya oo iyadu xarumo kala duwan ku leh gudaha dalka Soomaaliya ayaa waxa ay munaasabadani oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, isla markaana isugu jirtay laba ujeedo oo kala ah: furitaanka Hayat Teaching Hospital oo ay furtay Jaamacadda Soomaaliya, iyo waliba soo dhaweyn loo sameynayay madaxa maamulka cusub ee kulliyadda caafimaadka Jaamacadda Soomaaliya Dr. Yaasiin Aadan Nuur, iyo waliba dhaqaatiir macallimiin waayey arag ah oo iyagu ka howlgalaya kulliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaaladani Muqdisho. munaasabadda ayaa waxaa hadalla ka soo jeediyay dhaqaatiir iyo waliba macallimiin oo iyagu ku dheeraaday muhiimadda isbitaalkani oo qayb ka mid a loogu talagalay tababaridda ardada kulliyadda caafimaadka Jaamacadda Soomaaliya. madaxa maamulka cusub ee kulliyadda caafimaadka Jaamacadda Soomaaliya Dr. Yaasiin Aadan Nuur ayaa ugu horeyn ardada dardaaran u jeediyey. darsi walba oo idin dhigay hadduusa macalinka uusan idin sheegin alahdaa macalin maxaa rabtaa inaan darsigan ka xasuusan walaashay saddex shay oo darsiga lagu haraa oo aan ka xasuusanaa maxay yihiin kaas waay waxa muhimka ah oo aad marwalba aad xasuusantaa marka attendansiga salaaska iyo maashihiisa waxaan idin ka rabaa oo idin sugaya waxaa waaye ummad soomaaliya inaad badbaadisa. Kusimaha gudoomiyaha guud ee Jaamacadda Soomaaliya Cali Caraaye Cadow oo gabagabadii munaasabadda ka hadlayay ujeeddada munaasabaddani ayaa sidoo kale sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha ay higsanaysa Jaamacadda Soomaaliya. munaasabadda kulankeena maanta waxa uu yahay soo dhaweynta madaxa maamulka cusub ee kulliyadda caafimaadka diinka cusub Professor Dr. Yaasiin, soo dhaweynta dhaqaatiirta macallimiinta waayo aragga ah ee aan isleenahay wax badanay kusoo kordhin karaan jaamacadda adinkana waxaa laga yaabaa marka aqoonta marka waxaa laga hadlaya qofku wuxuu caadaysta markuu baranayo isaga dhex jiro macno mala lakin wuxuu jira professor waxay soo dhigi jiray professor Roger Garrett markaa dheelisid oo waxbarashadu ay istrawraabaan dhuntayba meel aada aweysid that's the time you start learning marka waxbarasho ku bilaabanaysa waa markaas marka waxaa isleenahay dhakhaatiir cusub oo jaalajis cusub u keeni doonta oo meesha ay joogeen kasi mushkilad doonta ayaa timid indhaha marka hataa tagada yiraahda waryaa waxba ma lahayn meesha le wax bilow keliya joogta haba yiraahda marka dadkaas oo aan soo xulayna alxamdulilah rabbil caalamiin oo idna soo dhaweeyo iyagoo wataa diinkooda in la furo cisbitaalkan oo ah teaching hospital oo ka mid a dadaalada ay boorka u sameynayaan jaamacadda soomaaliya iyo tasiilaadka la heli karo taa marka adinka haddana kusoo mariyay laakiin waxaan ku dadaalaynaa laamahan kale ee jaamacadda iyagana sidee inaan u sameyno waxaa ka mid a jaamacadda soomaaliya inay noqoto xarun cilmi baariseed xarun waxbarasho oo geli karta tartanka caalamiga xagga aqoonta. Cabdirasaaq Jaamic Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.